Soomaaliya oo cidiyaha ku dagaalamaysay iyo Soomaaliland oo ka aamusan ficilada dhacayay ayaa si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambeysa 24 saacadood ee ugu dambeeyay ayay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud qaaday laba talaabo oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliland iyo nolosha shacabka iyadoo si rasmi ah u bilowday adeegsiga awoodda ay leedahay iyo inta ay ku waxyeelayn karto Soomaaliland mana ay qarsan xukuumadda Muqdisho go'doominta iyo gabootfalada ayuu adeegsanayso awooddii la wada lahaa oo hore waxa ay u sheegtay inay Soomaaliland ku dartay masiibooyinka halista ku ah Soomaaliya hargeysa oo Soomaaliya laga dhigay maxay tahay sababta ka dambeysa aamuska hay'adda duulimaadyada Soomaaliland dagaalka ay Soomaaliya soo qaatay iyo daawashada Soomaaliland maxay tahay sababta ay u hamranaysa xukuumadda madaxweyne Biixi warbixinteenna ayaynu ku falanqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay saddex talaabo oo ay qaaday xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee Xasan Sheikh Maxamuud hoggaamiye ayaanay Soomaaliland wax jawaab iyo falcelin ah ka sameynin saddexdan talaabo ayaa gaadoomin iyo gabootfalo ku ah shacabka Soomaaliland iyadoo ay ka hor imanayaan mabda'a ay qaateen 1991kii dadka reer Soomaaliland kaasi oo ah inay xurriyadoodii Soomaaliya kala soo noqdaan iyadoo ay xukuumadda madaxweyne Biixi hadalhaynta difaaca qaranku ku badan tahay ayay haddana jiraan daldaloolo badan oo haatan ta soo baxaya kuwaasi oo lagu waayi karo Soomaalilanta maanta jirta xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa qaadatay dagaal saddex geesood ah oo ka dhan ah Soomaaliland lambar kowna waxa ka ah sidii ay u adeegsan lahayd awooddii wixii la wada lahaa oo u tijaabin lahayd inay go'doomin karto amase gabootfalo ka samayn karto deegaamada Soomaaliland inta awooddeeda lambar laba inay dadka siyaasadda ku dhex jira iyo kuwa u dhow ku yeelato galaangal oo kala furfurto midnimada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliland taasi oo mabdi'eeda guul weyn u horseedaya haddii uu suurto galo iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda oo aanay marna ka nasanin toddobadii bilood ee ugu dambeysay ee heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen mid way ku soo guuldareysatay qorshayaasheedii sababtana waxaa lahaa dowladda Itoobiya oo diiday wada hadalkii Muqdisho iyo dekedii laaluushka ahayd ee lagu baajinayay heshiiskan waana sababta keentay inay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ku fashilanto siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ka soo xirmaan albaabadu haatan balse labadii qorshe ee kale ee u soo haray ayay haatan dardar gelinaysaa waxaana ay ka gaadhay guulo wax ku ool ah inta haatan laga ogyahay talaabadii ugu horreysay ee ay qaaday oo ay ku banaysanaysay go'doominta iyo gabootfalada ay ka fulinayso deegaamada Soomaaliland ayaa waxa ay ahayd markii ay masiibooyinka waaweyni halista ku ah Soomaaliya ku dartay Soomaaliland tanina waxay muujinaysaa dagaalkan saddex geesoodka ah inaanay Soomaaliya qarsanin iyada oo ay ahayd xukuumadda madaxweyne Biixi difaac intan haatan ka badan inay gasho oo ficiladeedu ay dhaafaan difaaca qaranka iyo hadallada warbaahinta la marinayo kuwaasi oo aan waxba ka qabanaynin cadowga duulaanka soo qaaday marka laga reebo in dadka loo sheego talaabadii labaad ee qorshaheeda ahaa ayaa maalinimadii shalay ahayd guuleystay markii magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland laga dhigay Hargeysa Soomaaliya oo ay ku guuleysteen inay bedelaan diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Falay Dubai kuwaasi oo lagu amray inta 24ka bisha ka horreysa inay fuliyaan hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliland ayaa ilaa iyo haatan ka aamusan dhacdada tani oo ah tan Soomaaliland u qaabilsan arrimaha hawada lamana oga ilaa iyo haatan waxay ku maqan tahay iyo sabab ay la aamusan tahay ficilkan ayaa ka dhigan dib u noqosho iyo Soomaaliland waxyeelo weyn oo soo gaadhay inkastoo uu ficilku yahay magac laga bedelay website balse micno weyn ayuu u sameynayaa xukuumadda Muqdisho ka arrimisa oo ku mintidaysa sidii ay u tirtiri lahayd ama u masixi lahayd magaca Soomaaliland waxaana isa soo taraaya su'aalaha ay dadku iska weydiinayaan difaaca qaranimada iyo dagaalada haatan furan iyo doorka ay ka qaadanayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii ay sii socoto aamusnaantaasina waxa ay muujinaysaa in madaarada Hargeysa iyo Muqdisho ay wada shaqayn toosi ka dhaxayso ayna isla ogaayeen in magaca Soomaaliland laga masaxo diyaaradaha kan wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo aadan.